So kusoo dhawaada markale waan salaamay Soomaali meel bay joogto maanta waxaan jeclaystay inaan wax yar aan gudbiyo informationka aan ka hayo residenceska Turkyga iyo qaabka loo qaato horta mar walba it depends yani maxaan dhahaa visa wadatid horta baad ka dhaqaaqaysaa mar walba for example wadanka Turkiga hadii aad ku timaaday scholarship ahaan oo kale probably shaqadan adiga qabanaysid dad kala ku qabanayo scholarship-ka iyo waxaas baa ku damaanad qaaday laakiin for example hadii aad wadanka ku timaaday maxaan dhahaa si qof scholarship aan ahayn oo kale wixii ka soo haray educational visa hadday tahay viisadaada oo haddana scholarship ahayn sida inaad admission ku timaaday jaamacad and something like that haddii invitation ay tahay candidate tourist hadday tahay iyo hadday job visa tahay insha Allah faahfaahin dheer ayaan ka dhiibi doonaa laakiin hadda tusaale ahaan oo kale waxaa jirta qofku inuu educational visa ku imanayo haddana uusan scholarship ahayn yani ay ka dhigan tahay qofkan inuu asagu jaamacadda soo apply gareeyo ama loo apply gareeyo sidaan videogii hore ku sheegnay qofka marka saas oo kale hadduu wadanka ku yimaado oo kale inta badan wax weeyaan qofkaasi wuxuu qaataa kisadonim ikamet iqaamad la dhaho ayuu qaataa inta badan oo ah qofkaas inta uu maxaan dhahay waxbarasho ka bilaabo marka qofkaas hadduu faculty bilaabayo jaamacad university faculty ka bilaabay private oo kale almost wuxuu iska qaataa waqtiga dheer oo markaas waxa weeyaan residence ardaynimo qaadanaya laakiin mar aad educational visa haysato oo haddana residence ardaynimada lagu siinaynin baa jirta waa markii aad maxaan dhahay educational visa wadato haddana aad luqadda Turkiga baranayso oo kale inta badan wax weeyaan laguma consider garaynayo qof arday ah laguma consider garaynayo marka tusaale ahaan kiisoodana ikaamada dhaxan bay qofka ay dadkaas oo kala qaataan but taas aan fiiriyo requirements-keeda insha Allah ayaan idin soo bandhigi doonaa horta marka koowaad hal application baa jira oo inta badan Turkiga dhan application-kaas baa laga wada apply garaya wax weeyaan application-kaas waa application-ka aad iqaamada ka apply garanayso rendezvous-ga ama luqadda Ingiriiska wax lagu dhaho appointment-ga oo kale aad maxaan dhahay ka apply garanayso oo kale waa halkan application-kan waxaad ku heli kartaa inaad ku qorto search bar oo kale inaad ikamet ku qorto waad ku heli kartaa laakiin anyway site-kaas baad ayaad ku dhufan doontaa oo gujidarisi deganan dullo ay ku qoran tahay waa application-ka aad site-ka aad ka apply garan doonto weeyaan kani site-ka ka apply garan doonto kan weeyaan wuxuu leeyahay different languages tusaale ahaan haddii aad luqadda Turkiga aadan ku fiicnaan inta badan marka qaarkood luqadda Turkiga ayuu isku update garaya qof luqadda Turkiga yaqaana haddaadan ahayn Ingiriiska oo kale haddii Carabiga aad kaga fiican tahay sidoo kale Carabiga ayaad ku bedelin kartaa laakiin at the same time dhowr luqadood buu leeyahay aan Ingiriiska ku bedelo wax weeyaan dhowr option uu ku siinayaa oo ah sida tusaale ahaan inaad marka koowaad ugu horeysa aad buuxinayso oo kale inaad mar hore sii buuxiso laakiin aad extension rabto oo kale tusaale ahaan inaad markii koowaad buuxinayso oo kale inaad markii koowaad buuxinayso hadda aad bilaabayso maya inaad sii bilowday laakiin aad rabto inaad sii wado oo kale ama maya inaad resultiga application-ka aragto oo kale somehow ma adko oo kale yani pages-ku wuxuu ku weydiinayo waa normally information background information-kaaga weeyaan as long wixii oo madow ku qoran yahay oo dhanna waa optional bay ka dhigan waad iska dhaafi kartaa dhammaan inta ay casaanka ku wada qoran tahay baa loo baahan yahay inaad buuxiso inta badanna way kusoo celcelinayaan laakiin information-ku waa the same wax adag ma lahan yani maxaan dhahaa codekaas kabacdi waxa weeyaan pages-ka kale ayaa soconaya dhowr page uu ka kooban yahay waxoogaa u yar socdaa u yar dheeriyaa laakiin as long oo casaan ay ku qoranto oo dhan waxay ka dhigan tahay qasab weeyaan inaad buuxiso marka wixii hadda colorka aan casaanka ayaan ku qornayn oo dhan muhiim ah inaad waqtigaa ku lumiso waad kartaa inaad iska dhaafto marka anyway application laga buuxiyo waa kan wax weeyaan qaababka loo buuxinayo kale haddii aadinaan fahmin oo kale insha Allah mar kale ayaan si fiican ugu dheeraanin aad buu u dheeryahay yani waa inuu meelahaas 30 daqiiqo meelahaas buu qaadan kaligiis marka insha Allah mar baan si fiican u faahfaahinayna laakiin hadda kan introduction ahaan application kan weeyaan software kan weeyaan insha Allah site-ka kan weeyaan site-kan baad ka apply garanaysaa waa site-ka dhammaan iqaamada laga apply garayo marka salaanada qofka aan hadda idin sheegayo ardayga ahayn oo kale luqadda baranayo oo kale ama dadka aan weli jaamacadda bilaabin oo kale ama iqaamada loo kisadoonan ama iqaamada loo touristi iyo tan aad bay isugu dhow yihiin wax farqi weyn ma dhaxeeyo yani waan dhihi karaa waan iqaamooyinka inta badan arkay wax weeyaan waxa koowaad lagaaga bahnaanayo waa wax weeyaan inaad application-kan gasho maxaan dhahay application-kan site-ka aan hadda idin sheegay waad ku heli kartaa
maya sitekan oo www.goc.gov.tr saas ahaan waad ku heli kartaa waxaa ka dhib yar adoo ikamet bas ku qora sida turkiga u qora waxa weeyaan waxa labaad qofka looga baahdo kale inta badan waa 4 sawir oo sawirada biometric photograph oo kala jaran oo kale ID card ka soo isticmaalaysa ama background caadi ah waxaas inuu qofku isticmaalo oo kale waxaa jirta marka turkiga marka la yimaado warqad maxaan dhahay maxkamadda ka qaadanayso oo kale marka warqadaas adli sijil bilkisi baa la dhahaa af turkiga laakiin waxa weeyaan maxkamadda laga qaadanaya warqadda ka caawinaysa inaad iqaamada qaadato weeyaan baasaboortiga koobigiisa iyo address ka meesha aad degan tahay intaas baad qaadan laakiin mid kale oo muhiim ah jirta wadankan turkiga totally wax weeyaan wax walba waxaa lagu qabsadaa insurance baa lagu qabsadaa tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed caafimaadka wadankan u yimaado oo kale baasaboortigooda isku dhakhtareynaya oo kale lacag aad u badan baa laga qaadayaa yani tusaale ahaan dad baa u baahan inuu therapy la mariyo inuu waxaas x-ray falan inuu wax badan ay maraan bay u baahan yihiin laakiin dadkaas oo kale inta badan waxa weeyaan lacagta aad bay ugu badan yahay hadduusan insurance lahayn marka health insurance wax la dhahaa jira health insurance sidaas oo kale qaadanaysa waxay ku dhibayaan marka inaad wadanka inaad dhakhtarnimo caafimaadka iyo waxaas lacag jaban oo taka jaban marka aad baasaboortiga isku dhakhtareynayso kale aad uga jaban inaad hesho oo kale marka insurance-yadaas kale wax weeyaan kala dhakhtar ahaan kuma caawinayso insurance wuxuu kaa caawinayaa inuu xataa iqaamada aad qaadato mar walbana waa inuu iqaamada aad qaadanaysa iyo insurance-gu ay ama isleeyihiin ama insurance-gu ka dheeriyaa waqtigiisa yani laakiin insurance-gu inuusan ka yaraanin ayaad mar walba isku tayi inta ugu muhiimsan iqaamada turkiga waxaas residency-ga waa sida dadka tusaale ahaan wadanka turkiga ku tagay scholarship sida aan ahayn oo kale aan ku tagay oo kale application kan baa video ku caawin karaa bay la tahay yani all you need inaad waxan ba software kan aad gasho site kan oo ka bacdi maxaan dhahaa requirements khaas ah waad u raadin kartaa sida inaad iyada toos u raadiso requirements-keeda kale oo internet khaas ugu qorto search bar laakiin halkan waxaa kugu dhan yani site-ka aad u baahan tahay appointment ka qabsanayso waa kan inta badan dadka wax weeyaan fursado ay siiyaan maalmaha hore laakiin haddii aad caasimada ku nooshahay oo kale waxa aad u wanaagsan inaad ku dhaqsato inaad apply garayso haddii caasimada aad ku nooshahay oo kale gobolada kale tusaale ahaan wax dhiba ma lahan ilaa bisha koowaad wax dhiba ma lahan inaad iska nasato oo kale ama aad sugto inaad qaadato oo kale tan hordhac residency weeyaan tan marka waa residency qaabka loo qaato turkiga residency qaabka loo qaato weeyaan wax weeyaan as long oo residency tourist aad qaadanayso waxa weeyaan inaad baasaboortiga wadanka qaadato aad bay u dhib yar tahay waqti fogna ma ka qaadanayso as long oo arday buuxinaysa waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan way ka fogtahay way ku dheertahay qofka inuu baasaboortiga waxaas ku apply garay laakiin residency ahaan way u dhib yar tahay qofka ardayga intaan hordhac ahaan insha Allah ayaan rajeynayaa inuu information kooban iska noqdo oo ka hayso iqaamada wadanka turkiga ama residency qaabka loo joogo wadanka turkiga waxaan ku rajeynayaa information kan uu ku caawinayo fiican ka fahantay is arag dambe